wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa maanta hor yimid golaha wakiilada Soomaaliland, waxaana xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ay weydiiyeen su'aalo kala duwan wasiirka horumarinta maaliyadda, kuwaasi oo la xidhiidha odoraska miisaaniyad sannadeedka 2023. waxaana wasiirku mid mid uga jawaabay su'aalahaasi kala duwan ee ay weydiiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland.
ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي وررك الله أنت أفكى الصومالية تلفيشن كالسي بي اي هرقيساء.